kulanti waxaan wadaagsan dadkaana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan halkani waa istuudiyaheena magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka ku soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeeni taxanaha ee qiimeynta qodobka maanta aanu diiradda saari doono ee aanu dul istaagi doona waxa uu noqon doonaa xaalka xisbiga waddani ee xilligan aynu ku jirno xubnaha xisbigaasi oo ay wax iska bedeleen dhaqaale darro soo food saartay xisbiga waddani garabyo badan oo uu xisbigu u kala qaybsamay dad badan oo saluugsan isku haynta labada jago ee cabdiraxmaan cirro oo kale ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo murashaxa xisbiga waddani tayada dadka xisbiga ku xeeran ayaanu dul istaagi doonaa iyadana xilal badan oo labolabo jeer loo magacaabay dad isku meel jooga himilooyinka sanadka 2030 ee somalilan oo xisbiga waddani gaabis loo arko jahawareer ballaaran oo beesha cirro soo food saaray ayaanu qodobkan isna ku eegi doonaa miisaanta leeg ayay soo kordhiyeen xirsi iyo jirde waa sidee mustaqbalka guud ee xisbiga waddani ku soo dhawaada mar kale barnaamijkeena qiimeynta waxaa igala qaybgelaya mar kale mustafa martin oo garabkayga bidix fadhiya mustafa ku soo dhawo istuudiyana mar kale waad mahadsantahay cali aad iyo aad mahadsantahay waayahay waxaan la socdaa xisbiga guddoomiyaha xisbiga iyo xubno ka tirsan xisbiga inay indhoweydba ay socdaalo ku joogeen iyo booqashooyin dalalka yurub aynu gudagalno xubnaha xisbiga ee wax iska bedeleen ee aynu ku sheegnay hordhucu yaa ka mid a waa kuwey horta guud ahaan socdaalka ay madaxda sare xisbiga waddani ku yimaadeen yurub mu ahayn wuxuu la mid ahaa horta socdaalkii halka lagu yimi kal hore wuxuu ahaa socdaal aada u ballaaran oo 20 qofa socdaalkaasoo markii aan qiimeeyay anigu ujeedadiisu aan ahayn ujeeddo cad socdaalkaasoo ahaa socdaal ay ku baxday lacag aad iyo aad u badan socdaalkaasoo ahaa oo amba dhacayay goor waddanka abaaro baahsani ay ka jiraan socdaalkaasoo lamid ahaa kii halkan berige ay ku yimaadeen aynu horey inagu uga dignay inaan wafdiga caynkaas waddamada qaar iska xijin karayn ayaa yurub la keenay halkaa waxaa ka dhacay markaa calow tabaabasho la-aan iyo abaabul xumo hadday noqoto mid dhaqaale iyo mid soo dhaweyn iyo mid in la fahansiiyo xubnihii xisbiga sababta keentay in ciidanka intaa laegay imika qurbaha ay wareegaan markaa dhammaantaas waxay keentay gobolladii yurub oo dhammi inay inta badan si jiitana amba si aan raalli aanay ka ahayn ay usoo dhaweeyeen guddoomiyaha iyo waftigiisii meelaha qaarna ay dad badanaba iska casleen xilalka ay markaa waayeen xisbiga waxaana dhici karta iminka weliba ay sii socon doonto muddadan dambe in dad badan oo yurub degan oo xubnacdooda ka ahaa xisbiga inay iska sii casli doonaan dhowaan waxaa iska casliyay xisbiga nin runtii aada u ahaa dhadhaar adag walaalo cabdiraxmaan sheekh cabdi oo ku magacaagnaa hay-adda samafalka ninkaasoo ahaa nin yacni taariikh weyn kula somaliland oo ahaa dadkii ku soo dhaawacmay halgankii xornimo doonka somaliland ayaa si xeeladaysan amba si xirfadaysan xilkii looga yariyey iyadoo ay ku jirtay waxoogaa gaadmaha amba masuqmaasuqii habkii looga qaaday taas waxay keentay moolarjab weyn oo ku timid dadka qaar iyo filitaan la-aan markaa guud ahaan calow markaas kusoo wada duubto imaatinkaas iyo socodkaasi guul weyn ma soo hoyin laakiin waxaa laga dhaxlay in ay runtii dadku diiradda saaraan dadkan waxay yihiin iyo waxay u taagan yihiin laakiin martin maxaa ku jaban haddii masalan xisbiga waddani ay xubno ka tagaan ama is-casilaan ama ay xisbi kala tagaan waayo taa waxaan leeyahay xisbiga kulmiyaba isba intaa dad baa ka baxa oo xubno kulmiyo ka tirsan ama waddani gala amaba is-casila marka waa maxay differenceka u dhexeeya haddii xisbiga qof ka tago oda qofku mowqifkiisa guud ahaan uu cabiri karaa wuuna ka tegi karaa xisbina xisbi kale uuga wareegi karaa laakiin arrimaha imika aynu eegayna isa soo taraya way ka duwan tahay dadku markii hore guud ahaan waxay door bideen oo ay raaceen xisbigan waddani iyagoo sugayay filitaan kan ka weyn inay ka sameeyaan waddanka guud ahaan laakiin imika waxay isa soo taraya inay dareemeen inaan xisbigan haba yaraatay wuxuu kaga duwan yahay wixii dadka soo maray kal hore aanay jirin marka waa dareen dibugurasho ah ood mooddo inuu isa soo tarayo kula socdo xawli gaara isagoo markaa gaadhay xubnihii xisbiga dadweynihii sabortariskii markaa calow xisbiga waa laga tegi karaa laakiin xawliga sidan imika arrinta u socoto waa dhaliil guud oo saaran madaxda xisbiga gaar ahaan guddoomiyaha iyo inta ku xeeran waana wax dumin kara mustaqbalka xisbiga wafdi ballaaran oo sidan sheegnaba la socday guddoomiyaha xisbigaasi ama murashaxa xisbigaasi waddani cabdiraxmaan cirro ayaa booqashooyin ku marayay dalalka yurub halkii aad ka tiri dhaqaale darro xoog leh ayaa soo food saartay xisbiga miyaanay noqonin bilcags in inta ay yurub yimaadeen ay dhaqaale badan loogu yaboahay xisbiga ay urursadeen
horta taasi aan rajaynaynaa ahayd laakiin dadkan horta waxyaabaha anigu aan la yaabay waxa ka mid ah dadkan dad la soo wargeliyay ama lagala tashaday imaatinka ma ahayn dad ujeedada loo soo bandhigay imaatinkana ma ahayn dad qorshayaasha aan baabaabulka laga leeyahay ujeedada socdaalkana ma ahayn yacni waxay ahayd in socdaal la go'aansaday mar qura dadkan culayska ay qaadi karaan aan la cabirin marka waxa weyn dhaqaalihii ku baxayay imaatinkoodii dadku hawlkarnimo way dadaalayeen laakiin culays laf jabiyey oo dhaawac weyn ku keeyay xaggooda dhaqaalaha iyo moralkooda ayaa ahayd inta badan calow wadamada hore u maray adduunku qofka hadduu meel tagay waxa laga yaaba laba saddex qof oo staff iskiisa sii kaxaysto laakiin urur yar oo mucaarida dad yar oo tayo yar iskama xijin karaan intaasoo qof oo aan balaan lahayn ujeedana lahayn haba yaraato wax go-aan oo laga gaadhayana aanay jirin iyadoo xilliga ay lagu jiraanay tahay xilli abaaro baahsanay aan waddan ka jiraan markaa moral jab dhaqaale jab socdaal jaba ayuu ahaa markaba waxaa leedahay dhaqaalihii ay urursadeenba isla iyagunbu ku baxayay waftiga faraha badan isla iyagunbu inta badan ku baxayo dadkaasi waxay u baahayen meelay seexdaan waxay cunaan diyaargarow lacag la yska ururiyo calow dadkan soomaalidu dad lacag haysta ma aha waa dad dhalinyaro ah waa dad masaakiina waa dad aan magaraysa dhaqaale weyn hayn wixii ay isu keenkeenaan ayay had iyo jeer madaxda ummadda ku daryeelaan laakiin marka labaatan qof loo timaado ujeedo iyo kajeedo lahayn waxa weye waxa dhaawacaysa moraalka xisbiga xisbi wadani imise garab ayaa ka jabay haatan horta garabo hore way jireen laakiin hadda waxaad moodaa calow taatu ku duwan inay imika isa soo tarayso waxaa la gaaray heer imika si toosa ay ummaddu intii xisbiga ku xeernayd ay dareen guud ahaan qaateen inaanu xisbigan ahayn xisbi somaliland gaarsiin kara mustaqbalka ayay sugaysay mustaqbalkaas inuu guud ahaan xagga dambe kaga hadli doono laakiin waxay soo tarayeen in hogaaminta xisbiga iyo inta ku xeeran ay yihiin imika dad aan runtii xidhiir toosa la lahayn xubnaha xisbiga iyo sabortariskeeda dad aan ka midha dhalin karaynin xeerarkii xisbiga u taagnaa dad iska dhaga adaygay runtii sabortariskooda amba dadkii iyaga guwaamin lahaa marka waxaad moodaa imika inay dadku si toosa u eegayaan xisbigan iyo madaxdiisu waxay u taagan yihiin isweydiinayaan ma yahay kii lagu gaadhi lahaa horumar barwaaqo cadaalaad iyo sinaan intiba waxay isugu soo biyashamaysaa inaanu xisbigan ahayn kii rasmiga ahaa haddii ay jiraan garabyo ka farcamay xisbiga wadani waxay weli sheeganayaan oo ay ku andacoonayaan in ay yihiin xisbigii wadani mise waxay ku andacoonayaan in ay ka jabeen oo yihiin ka dhabta faracooda iyagu ay goosteen horta waa su-aal aada iyo aada iyo aada u qaaliya anigu markii aan xisbiga wadani affiliyateka la ahaa aanan runtii dee kasii xagalbixin way igu adkayd aada iyo aada bay igu adkayd arrin anigu si gaara isula shoorana waa ahayd qof baa maalin la soo hadlay ugu yidhi war xisbigii miyaad iskaga hadhay markaasa waxaan ku yidhi xisbigu wuxuu noqdeen inaad saaxiibtiino isdasheeno aada lagaday nin baa maalin dhowteysna la soo hadlay ka mid a xisbiga ragga aasaasayaasha ka mid ah wuxuu igu yidhi inankayga curad ayaan maanta aasaya marka waxaa ka dhigantay calow dareen dibugarasho weyn oo isa soo taray ayaa laga qaatay hadda xisbiga dareenkaasna waa dareen weyn oo gaadhsiisan ilaa heer fog xagga garabyada hadday noqoto waynu maqli doonaa dee garab hebel baa jabay iyo garab hebel baa jabay laakiin waa dad doonaya iyagu markaas su-aashaad u socotaan siday tahay waa dad markaa doonaya inay xisbiga isku dayaan inay wax ka bedelaan gudihiisa inay tuusiyaan laakiin calow waxa laga quustay oo aan haba yaraatay dadku maanta aanay u baahnayn inay isku dayeen inay cabdiraxmaan cirro guddoomiyaha xisbiga tuusiyaan tuusin dambe u hadhay ma jiro waa quus weeye marka waxaan anigu laftigay kula talin lahaa dadka noocaasa inay ogaadaan toosin dambe oo xisbiga guddoomiyaha u hadhay haba yaraatay ma jirto toosina way dhammaatay dadkaasna quus bay taageen laakiin optionkii kale waddanka oo dhan ayaa xidhan maanta horta su-aasha aada weydiisay calow waxay xambaarsantahay wax aada iyo aada weyn waayo su-aasha waxay xambaarsantahay alternative party amba xisbi kale oo maanta waddana looga wareegi lahaa ayaa adag isagana oo dadku raaci lahaa waa la soo arkay kulmiye iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu ka tegey maanta siyaasadda somaliland cidhiidhigaasay ku jirta xisbigii wadani ee rajada laga qabayna wuxuu noqday mid isagoo laftigiisu midha madhalaysa buu noqday isaga laftigiisu gaar ahaan guddoomiyihii xisbigu marka waxa weeyaan dadku waxay dareemayaan inay ka xagal furmaan laakiin option kaloo maanta u taalana meesha ma jirto ta madaxda xisbiga wadani ay ka faa'iidaysanaysaana waa taas iminka calow su-aashaad weydiisay dadkii maanta xisbiga wadani sabortariska waxay gaadheen heer la gumaysto waxaanay u xidhayeen guddoomiyaha iyo madaxdiisa waayo waxay og yihiin inaanay kulmiyana u tegi karayn xisbi kaloo maanta u furan oy raaci karaana oo adagna aanay jirin marka madaxdii xisbiga wadani dadkii sabortariska ahayd waxay u gumaysteen dhaqaale ahaan
سياسه اهان مدح اهان waxay ka dhagacdeen in la tashadaan waxay ka dhagacdeen in xeerka xisbiga ku dhaqmaan waxay ka dhagacdeen in moralkoodu dhisaan waxay ka dhagacdeen himilooyinkii iyo magaranaysa tusmooyinkii la rabay inay keenaan inay completely ka baydaan marka wax xisbiga ugu aaway waaye waxaan dhigi doonaa waay cid ku murasan ee isla xisbiga wadan ka tirsan ee diidan ama ka hadashaba in Cabdiraxmaan Cirro uu sii hayo labada jago ee gudoomiyaha baarlamaanka iyo murashaxa xisbiga waxay calaw dad badan sheegayaan iminka moral ahaan xisbigu inaanu sii noolaan karaynin gaar ahaan gudoomiyaha marka la eego marar badan baa la isku tagay in tala iyo waane iyo magaranaysa la siiyo tala gaara in gudoomiyaha xisbiga amba baarlamaanka ka go'o amba xisbiga labada mid ka go'o midna ma dhegaysan dadkaas iminka heer waxay gaareen ay u diyaar garaynayaan xilka xayuubin word after heerkii wada tashiga iminka gudoomiyuhu labadan xil iskuma hayn karo kan baarlamaanka golaha baarlamaanka iyo mucaarad xisbinimada waayo waxaa naaqusmay amba baabacay xisbinimo mucaaradnimada xisbinimada waana taculiyaamisa dimuqraadiyaddii somaliland wada noolaashihii waa tabaawarka inta la yagsisay dowladda inay ku tumato ummaddii oo dhan markaa gudoomiyuhu waa ka kow maanta waxaynu barbooskaraynaa dad badan ay barbooskareen xilka xayuubis lagu sameeyo anigu personally aniga ahaan mustafaan ummadda reer somaliland waxay dawo u tahay mustaqbalka somaliland mustaqbalka somaliland waxa dawo u ah in gudoomiyaha xilka baarlamaanka laga xayuubiyo maadaama boqol jeer kale la siiyey maadaama uu qaadan waayey gudoomiyaha waxaan ummadda faraya xildhibaanada madaxda wadanka dowladda dadweynaha iyo supporters ku inay xilka Cabdiraxmaan ee gudoomiyaha uu hayo laga xayuubiyo waxa ku jirta danta Soomaaliland waxa ku dhismaysa dimuqraadiyadda waxa dhismaysa hanaad socodka mucaaradnimada waxa dhismaya inuu ka gaadhno ujeedooyinkii aynu kala ahayn xisbiyada maanta completely gudoomiyaha labada xil isku haya wuxuu curyaamiyey sistemkii ummadda Soomaaliland oo dhan markaba waxa leeyahay gudoomiyuhu ha ku ekaado inuu noqdo murashax xisbiga xisbiga hoos u jeesto xisbiga ha dhiso xisbiga ha laba kacleeyo sidaas ma ujeedadaada aad iyo aad xisbiga ha laba kacleeyo xisbi laba kacleeyey oo xorla xora ayaa dowladda la xakamayn karaa laakiin iminka waxaanu haysanaa gudoomiye xubin ka ah xisbiga u cid gudoomiye baarlamaanka ka ah gudoomiye gudoomiye xisbiga wadanaya gudoomiye dowladda si toosa ugu shaqeeya marka waxa weyn waxaan oo dhamay waxay naaqusaa mucaaradnimadii iyo hanaa socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland xisbiga sidaan la socono dad fara badan oo miisaan leba ku soo biiray meelo kala duwan ka kala yimid maxaad ku qiyaas lahayd tayada dadka xisbiga ku xeeran tayada markii aan eegay horta laba arrimood baan halkaa ka eegay guud ahaan waa inaad la kaashato xisbi kastoo mucaarida inuu dhaamayo dowladda iminka gacanta wadanka ku haysa dowladdaas horta runtii dhaawac weyn u gaadhsiisay ummadda mid dhaqaale iyo mid arrimo bulsho iyo mid arrimaha deegaankaba cala waxyaaba aniga igu warwarka badan leh markaan keliga ahay waxa weeye waa arrimaha deegaanka arrimaha gaar ahaan bulshada marka la eego cimilada isbedelaysa iyo xaalufinta dhirta iyo daaqa iyo reer guuraaga intaa laga wadankeena soo gelaya iyo sida aynaan mustaqbalka u daryeeli karayn cala waa arrinta igu weyn ee aan anigu nolosheeda ka seexan habeen iyo maalin arrintaa waxaan jeclaa inaan u helo dad xirfad leh oo iskaashi abaabulan samayn karo sistemka Soomaaliland wax ka bedeli kara waxaan kaloo la kaashaday sistemkii 2030 Soomaaliland Vision la sameeyey proposalka noocaasa ee ahaa dowlad wanaagsan sistem wanaagsan xanaan wanaagsan iyo magaranaysa tayo wanaagsan xagga arrimaha bulshada iyo deegaanka si loo helo waa in la helo xisbi mucaarida oo arrintaa gudan kara maanta xisbigan uu ku hunguubay mana aha kii aynu doonanay inuu noqdo marka caaw arrintaas waxay keentay arrin aad iyo aad halista u ah dadka maanta horkacaya marka xisbiga ku soo biiray markii anigu aan qiimeeyey runtii dee garab baa ku soo biiray garabka weli ma aynaan arag wixii ay keeneen dhowr jeerna wada hadal baana dhex maray annaka welina waan ku jiray evaluationkiisii laakiin waxaa jira calow garabkii inuu gudoomiyuhu u isticmaalay sidii wixii loona jiray protection political protection oo isagu intuu isku xeeray gaar ahaan xirsiyeena jirde intuu isku xeeray inuu markaa ilaaway dadkii supporterska ahaa ee uu la tashan lahaa ee uu la socon lahaa maanta waxa weeye gudoomiyihii talana la gaadhimaysid hadalla la gaadhimaysid ummaduna wuxuu ka samaystay laba dhadhaar oo adag marka waxaan u maanayaa iyagu hadhowta mustaqbalka inay dhaawac weyn gaadhsiin doonaan maanta xisbigu wuxuu ku jiraa calow maanta xisbiga wuxuu ku jiraa dadkii abuuray dhaqaal ahaan dad ahaan weliba gaar ahaan reerihii abuuray badankiisii inay maanta completely kasii xoog dilacsadaan xisbigan dhadhaarada isku xeereena qaar u kala turjumay madaxdii xisbiga
يهرك يددوني سبورت ريسكا ما ينقون يجي لفت قدوم حركة يعني حسب يكون كانين إمكا داوع وين لكن وحكة قبل كرا إن وهذا الشيء تي إن أجسام حلال بدن والله والله بتشير لهم مجابي ضد إسكمير شو هم إسكمير شو أديان إن حاكي شو أرنتا أرنتا سأله أرنتا واحد جت أرنتا أرنتا قدوميه قال عمر كذا كتو إن وحل مديه سياسيين بدن وفهمت سياسة سومالن أما سياسة سومالن هي سياسة أحد يقول يسوي بلانفورة أما وعد على هاي سياسة ووعد يا أحدي يوحلا ولا قرا قف قدو برينا ومنافق من كان وحل يا أستعمله منافق لماذا ودم بلي سبب سبب توحل يا قال هان أنا جو كلا دان شيء إن واحد يروح يا بدن وقبض هذا لو يش يروح حقق بنيه وقصة بس لين حسب ده يمامل كمستقبل كدولة الصبح ده عنده هذا يسعى كود هذا هذا يسعى كود هذا واي أنت ما بين بين نقطة أنت ما أحد يقول بين نقطة أرنت أسواح إذا أنا قارن إبر سما ما هي أرن ودن كروح كبد الإنسان أبى أراها درت يداق دجانك ويش يروح على بين يك كعب نقطة تب بقول الله القف واحد يسوع قارسين يعني إمك إنه حل أم جعابة يقف سوق مجالات شو جم مجال الشفيل إسلام مجال أنا قف كلا كم جعابة لما يودين على سوين لما يودين ورانا يمد بمد هذا أكيد بتحال مرك أرين تاس أرين حسب لقوا معمول كري السيستم ما دعالي مرك تاس ولد عليه ها وأنا دع على وأنا سعطة هذي حبين ويا مرك أرين تاس تبغى كينكو ويجت هذا هي عدمة هذي وقال كده أنا هلا صحيح نك دور ويا وين كتير دنا and وأن أقدر بالهي ملا لبعض كن يصدمك سمالا أي سنيسو and أما أي كوه مين تاني قادو مرك لوكمبرغ دايو لبربر اللي يحسب يوضني دلال كيسو مسألة هاي مد لبعضنك توني تيرديا and جالسين كريا دلال في عن يكرت في عن يأوذ في عن الله إيمان كريا أي أم وضع and ماي واي ماي absolutely معكم وحي مغنى وحي عبدا استيج كيمك اللي قلت له دان كسر حل كيمك اللي قلت له بشي أفراد وحلا قبنا يا بشي قابي طبعا دورش على قبنا يا وحوي وحكى عليه وادور بلود حسب جوحها at this point إنه كيف كان وحنا رجلي transformational power سيدي سيستم كاتشرا إمكا سيستم أصوبة ديار اللي جوب بدلها ما حي كده كان تاي وزارة كستا إلى حال هاي ديار سيدي لهم معمولها حبايه هديه تيسن يحبنه هديه دان وهو سيستم لسان وإمك الله حيو أيوة هاي نقول شيء سيستم كاس إمك حسب يقول كيف فكر يا حد هل كثير كتاعي هاي إنه ورسول الله عق وكوكلا إلكشن كا وعوين وحدي مو داعي لا بس النظام أرين تاسلا أرين خوري وان كهلي أيه هاي مركا مركا ده تو ترانسفورميشنال باور يحل جوا هاي حسب ديار معها حسب مركا ده تو وزارة دي هيسا يدك كم مجا عمل حقيقة شيسا تدك وارا فايرا أو كاريزما دي أكونتي دي أو تكلم دي يوانا دي يه محبة دي بقى له محبده هرت وحكي كم يسنتي أقونته تعال كذي له وتعال ما نعرف مركا وعوي وقت إلى ديار معها تذكر الديار معها قارعان قدوميه وحلا رنجر ديليجيشن أم بس دو حلال حدتك تقود لو حوي على مركا تعال ليدر وين الحلال كرت حدتك قفكي كوالا فايرة قدوميه وعاد يستقف بقفكي وكسي ليتي يعني يان أركي قف عنك يقف عن قف عنك يقف حفظ بدن قف عنك يقول لك سيد يان أركي قف بقفكي وكسي ليتي يعني تذكر أنا قوي ردة في الحواش يعني حس بالدم وبقول كي وبقول دف الحواش كورا سيدو هنا كره هم مدرسة سومالن وحيا بقى عصر بمر كان يجي حس بالدم ما نقول كره كيس أحدها وهذا الشيء تين بيش إرك تسين توا بيش يدي خاص ألو ما أذكر سنت إن شهورين وصف صار وما هي شهورين كنا هسا تاسوا تايدي وانا كعل كرا وحويان على مركز صدرنا دي يوم ما لحنا يسدح قشة وحي ما ده هذا يتشير أبادو كي أمدو إنه تشاورير كلا وحنا دقن كان لودا وحنا سياسة ده لودا الروح وقال ما أنت سيستم كستو قلا إما الروح وقال هير ونقطة شيء فدي عقل لو نقطة خير كي صدرنا نقطة السجن موي أمدو على الشركة يعني إما غير كي ما شركة الرأوجد يعني دبرت بنتو كحيو خيامة وكحيو شيل أنا غير كي يقول استديو تمان شيء استديو تمان شيء ما أنت غير غير أهمني كرايا كم تشرو استديو تمان كي يقول حكنا ده حدا خيامه يرق منافقينا مركا وحوي أن أمد السداس ود اللي استود اللي إلا جسوا قاره أيام هيما ما أنت صدرنا ده مش ركرتو تذكر كم أعرف إنسان كران يعني أنا وح نقول من لها ما أنت إن تراهان دجا أهان الله جت شد حسب جودنا يه جميعها إرو دل أهان الله جت شد حسب جا خير أهان الله جت شد جميعها يعني خطرت وكو حيا ويكبض انتهي انت عسل لك ولما قال ها وحن الله غير كان وقدر الشيء إنه سي emergency meeting سي دق دق سي دق دق واتشنان سببت انتهي علي وحويان وطن نمبر 1
وعوين سومالاد ندارهاي كسمي سنتة سيستم بينو قادنا الدموراتية لكن قبائل كوا وحجرة وضنو راشاعة قبائلك إيه إحسانك بنا هذا كنو واقعيبك من أرمح الدقانك وعوين ننكر أباب الكيس أهري أيا قلدان إمك لينا مقارسين كرحير مركا أنا وحن دي رجل إيه قد إيه دمدنا ومدر رئيس ومالان هدي يهين دموراتيات إيه هدي تاي حيران إيه هدي تاي حسبيو إيه إنستيتوشن إيه غيره إنين لنك على قد تشغل هذه سؤالك أكو دي مارتي إرهو ودبيشينا كتش هورارتي مسألة كتش هوراري شخصية أن أرطا أن يعني أرطا سؤال شاس مركا دي بتوى سؤال وباهن إن تصير ده احترامته وأنت أول شيء دحوي ده بدونا أنا ما دونك فاهم يا وشيء ده هذا كذا لكن ده بدونا كداوني كل السنة يا أيا وحس ودي كريا ما بيش الر اللي بيش إن لما شو تعده بيا نيكم قوة يا سن أخاتي كتاعن بس مارتن أهرنا عاد أصول شقيسين عادي الر وصل عشان أنا في جرو ويني حبكو حوض عاد بلش أما السلوتي أيا كل يوم كتشها وراي نيكم أضيع لا رأيك أنا صح أنتوا سؤال ولكن أنا وهرت واحد قاعد وحيل رجل هيستوريكال ليدرشيب باك جراوند كي قالوا كشرتي سؤال هذا واحد بس عطاقف كستهرت وحيل أستعمل أقارة أي نوع اللي وقرته بأمينتا دق دقاقة حاجة وحقبت كيسة أستعمل وهرت قف كله هرت رقف عن عرب أن كونفيشن كقاعد هرت مو بتشرب مرك لقى بالعمل على فيصل على ورابي مرك هرت طاو واحد كا واحد كجراوند كتا تتكلم وان خلاص ما هرت السيستم الرعاه أو هنان وقرقاته هرت المجرم كارسمارك ليدر شبنا معها مقرنسة ترانسفورميشنال ليدر معها برو اكتف ليدر معها هرت مركا ليدر شبه يهي هستيريك وين لقى بارو هرت وكو تعالي لعين مركا مرير كينا كو وريري تو واحوين هرت عارو واحوين امدو قفل برهير بو كرد سيها بو كسو تشيدة ومن اولي حوك ترهير كيغا يعني من كان وحو قاري سلطان انو كان نقضو يسو نين سياسي reerka dhexdiisa taasina waxay abuurtay marka inay iskaga dhaxgashaan reerkii iyo siyaasadii anigu waligaa yahay waxaan hortaaganahay war Soomaaliland waa dhardhaaro kala jaada hadii laakiin la isku dhaxdaro dib baa ka imanaya laakiin clan aan baqabiyadu waa halkeeda system baan leedahay loo raaco laakiin salaadinta ka masuula laakiin siyaasadu soo dhaxgalo oo maamulo maaha inuu dhabar jirin ku sameeyo in magaran sala tashadana maaha horena way dhacday waxa dhacday mar shirka daalo باش يكون 50 ترتيل سناك وتي دولة دستوري صار تاجا وتي سعودي مركا هذا يتشروان لك هاي عليها خير من ماذا هي السياسة ده طب راح باي سيستم بيسه وعطى تكونفيشن كا يوري لك كأنك أنت مستقبل كنا وعطاسوي ويا أنا وقت كفاية السنة ودنيا بل أنا كسوق بجبنين أكو دي مستقبل كحس في وطني مستقبل كدو يكفر به أكون روسيا مركا هوري ميزان تلاقي بحس في وكسوق كرليان حرسي يشردي aan ortaniyo gaar ahaan anigu ninka ina jirdee dhow jeebal kulanay runtii waa nin akhyaar oo ixtiraam badan aan u hayo yaani nin odayo de muddo dheer soo shaqeynayay aan orta markaas anigu ninka gaar ahaan nin odayo wanaagsan baan arkaa orta runtii wax qabad ma leh xirsi intii anigu aan la hadlay nin horta wuxuu leeyahay active wax qaban kara laakiin dib baa meesha yimi isku darkii garabkii kulmiye iyo garabkii iyo xisbiga wadane waxa keentay wixii loo oran jiray temporary promotion waxa keentay wuxuugaa quruxa laakiin ma ahanan qalbiyadii dadkiisa lugsanaa xisbiga dhexdiisa ma ahanan waxaan oran kartaa way sii fogeysay waxaan arinta keenay gudoomiyaha keenay gudoomiyaha hadda jir aad wuxuu leeyahay inuu qolo qolo kaga guuro waxaan dareemayaa iyaga laftigoodu dhawaan kaga guuri doono qolo dambe marka taas waxay keentay waxaa la filayay xirsi inay jirdeen horta isku xidhaan xubnahi supporterska iyo madaxda sare ee xisbiga gaar ahaan gudoomiyaha taas ma dhicin iyaga marka dadka waxay arkaan dhadhaara kale oo isaga oo difaacaya qalad iyo sax wuxuu noqonayaa marka imiga xiriir toos ah umadaasi ay wada leedahay meesha ma jirto laakiin waxaad oran kartaa imiga anigu ma assessment ka aan qaaday mustaqbalka xisbiga waxay ku keenayaan dhaawac weyn ala waxaa jira imiga tashi hoose ama tashi guud oo isa soo taraya oo oranaya xisbigii wadale sidii aan u abuuray sidii uu soconayo maaha dad badan imika waxay hadalayaan intay ka xiriir furmaan xisbiga mustaqbalka markii la furo xisbiyo inay xisbiyadoodu xisbi kale ay sameystaan aniga laftigaygu waan sabuur garanayaa arrinta noocaas in xisbigii wadale wixii uu taagnaa uu saqiiray in laga gaashaanto oo xisbi kale laga sameysto mustaqbalka marka xisbiyada la furo na arrinta waa soo dhaweynaya laakiin waxay u baahan tahay maanta leadership inay jirdo iyo xirsi si ay wax u galaan eeg aroo meesha waxa yaala dad badan boqolaal qof ayaa aaminsan xirsigii in laga khiyaameeyey imika gudoomiyaha
gaar ahaan beeshiisu waxay aaminsantahay in laga khiyaameeyey xisbigii oo ay dabinno bannaan ka toogaan. Waxaanu daawanayaa ama dhowito salaadiin la xidhay oo isku haysatay miidiya oo mid adigu brogaraamka adaaba ka soo daayay magac muu lahaa badmadow badmadow. waxaa jira tuun siyaasadeed oo ay reeruhu kala qabaan xisbiga mustaqbalka cidda u hadhaysa. Xisbiga waa weelkii siyaasadda. Mar hadduu xisbiga waxay aaminsantahay Soomaaliland reerka hadduu xisbiga waayo inta badan siyaasaddiisa dambe mustaqbalku way ku adkaanaysaa. Xisbiyadana waxaa lagu keenay dhaqaale, waxaa lagu keenay dadaal, waxaa lagu keenay hawlkar. Guddoomiyaha cidda Cabdiraxmaan Cirre cidi kulama soconin markuu xisbigaa wareejiyey keligii isaga mustaqbalkiisa siyaasadeed ayuu ka dhex arkay. Arrintaasu waa arrin dareen weyn bixisay imika waay asoo gabagabeyno sida aragtaa adoo soo koobaya mustaqbalka xisbiga wadani. Anigu mustaqbalka xisbiga wadani horta waxaan arkaa mid imika lagu hungoobay oon ahayn xisbigii ummadda ka saarayay wixii loo igmaday. Waxaan u arkaa xisbi runtii aanayna gaarsiinayn himilooyinkeenii hadday noqoto mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid arrimaha bulshadaba. Waxaan arkayaa xisbigaas in dhammaan dadka xitaa imika sabood garanaya ay yihiin dad sabaabuli doona oo xisbi kale mustaqbalka ka samaysan doona. Waxa aan had iyo jeer u fiirsanayaa sida u dhaqmaan guddoomiyaha imika tamberariga ay layahda in Cabdiqaadir Jirde iyo ninkeedu xirsi ee ah hogaamiyaha siday ula xidhiyeen had iyo jeer sabortaliska ay isku dayaan inay xisbiga dib u naawulaan. Calaw waxa weeye xisbigan haddii uu dib u sii noolaanayo waa in dib loo eego guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cirre wixii uu kula heshiiyey in Cabdiqaadir Jirde Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde iyo xirsi iyo xirsi waxay ku wada heshiiyeen wareejinta xisbigaas wixii ahayd in horta dadka loo furo, dadkan laga dhaadhiciyo waa qodob kow, inay labadaas ka magaladaasa ka qaataan qayb weyn, inay dadka iyo xisbiga dib isugu keenaan arrintan la furo. Arrintaasi tuun weyn ayay keentay. Marka arrimahaas dhan baa calow jirayahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay inagoo barnaamijkeenii gabagabadii sii joogna. Daawad arrintaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi oo ahaa ka mid ahaa barnaamijyadii taxana ahaa ee qiimeynta. waxaanu qodobka si gaara maanta ugu eegaynay oo aanu diiradda u saarnay waxa uu ahaa xaalka xisbiga wadani ee xilligan. waxaanu kusoo qaadanay xubnaha xisbiga oo qaarkood ay wax iska bedeleen, dhaqaale darro soo food saartay xisbiga, garbyo badan oo xisbiga ka qaybsamay, dad badan oo iyana salugsan in Cabdiraxmaan Cirre uu isku sii hayo labada jago ee ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo murashaxa xisbiga wadani. waxaanu ku eegnay oo kale tayada dadka xisbigaasi ku xeeran waa xisbiga wadani xilal badan oo markaasi laba jeer loo magacaabay dad isku meel ama hal goobada jooga. waxaan ku eegnay oo kale himilooyinka mustaqbalka 2030 ee Soomaaliland halka iyo heerka xisbiga wadani uu ka taagan yahay. jahwareer beesha Cirre soo food saartay oo ay ka qabaan isla guddoomiyahooda. miisaanta leeg ay kusoo kordhiyeen xisbigaasi wadani xirsi iyo Jirde. waxaan kusoo gabagabeynay sida mustaqbalka uu eeg yahay xisbiga mucaaradka ee wadani. tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono waa aniga iyo Martin oo mar kale idinla sidaa iyo nabadgelyo. aad iyo aad baad mahadsantahay.